ganacsada Cumaaniya oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaaliland ayaa maanta munaasabad harimo sharafeed ah waxa uu tala safari magaalada Hargeysa ugu sameeyay ciyaartoyda kala duwan ee gobolka Awdheer dhawaan ku guuleystay tartanka koobka kubadda cagta ee dhawaan lagu soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa waxaana munaasabadaas harimo sharafeed ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliland maayirka iyo bara saabka gobolka Awdheer iyo qaar ka mid ah khabiirada dhinaca ciyaaraha ugu horeena waxa munaasabadaasi ka hadlay maxamed cabdi xaashi xogeyaha ururka dawladaha hoose ee Soomaaliland oo isagu ka wakiilaha ganacsada cumaani oo maanta munaasabad hadhimo sharafeedaasi ku maamuusa ciyaartoyda kala duwan ee gobolka awdal ayaa waxa uu yidhi marka waxaan idin leeyahay anigu afkiisa ku hadlaya waxaan idinku hambalyeynayaa dhammaan ree awdal ciyaartoygooga guushan qiimaha iyo qaayaha leh aad gaadheen tartankii kubadda cagta aad ku guulaysateen iyo chambionka ciyaaraha gobollada Soomaaliland aad ku guulaysateen ayaan idinka mahadcelinayaa idinkana hambalyeynayaa iyaguna waxay mudan yihiin hambalyo waxaana la doonayaa sidaa in lagaga daydo waxaa kaloo iyagana aan u hambalyeynayaa in kooxdii gobolka saaxil sidii sharafta lahayd iyaguna walaalahood ugu hibeeyeen guushii sidoo kale iyaguna waxa munaasabadaasi ka hadlay bara saabka gobolka awdheer iyo maayirka degmada boorama iyo qaar ka mid a khabiirada dhinaca sportiska xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda somaliland kuwaasoo dhammaantood buu ku ammaanay ciyaartooyda gobolka awdheer guushii ay ka soo hoyeen tartanka ciyaaraha gobollada ee somaliland horta marka hore waxaan hambalyeynayaa kooxda kubadda cagta ee gobolka awdheer iyo kooxda orodada koobabka ku guulaysateen ciyaar wanaaggii aa muujiseen iyo kooxihiinoo dhan marka la ysku daro sumcadda wanaagsan ee ciyaarahaasi ku dhammaystirteen waa idinku hambalyeynaynaa idinka iyo madaxdiinna maayarka ogu ma hogaaminayna waxaa hogaaminaya meesha gobol baa laga hadlaya bara saabkii baa joogo degmada ma ahay waa heer gobol weeyaan aad iyo aad baan idinku mahambalyeynayaa guusha aad u soo hoyseen gobolka waa mid dibad jooga iyo mid guda joogaba aad ka farxiseen dowladda baaldegeena farxadu idinla qaybsanayna aan idinka harimayno ilaa inta mataqaanaa aad halkan doona idinla gaadhno xubnaha gobolka awdheer nuciidiisa kala gedisan waan u ducaynaynaa waan hambalyeynaynaa waxaanan ku hambalyeynaynaa sharafta aynu hoyeenkama dadaalkaa dheeraadkaa iyo hawshaa qabateen waan idinku hambalyeynayaa waana idinku imanayaa koobkaasi laba gacmood calankii Soomaaliland ama maabkii Soomaaliland wadabu ka kooban yahay wuxuu ballanka igu ahaa kooxda qaada inaanu gobolkeena ugu geyno waana idiin keenaynaa awdhabalkiina tan iyo markii xulka kubadda cagta ee gobolka awdheer ay guusha ka soo hoyeen tartankii dhawaan kubadda cagta ee gobollada somaliland ee lagu qabtay magaalada hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kooxdaasi loogu sameynayay magaalada hargeysa munaasabada harimo sharafeedyo kala duwan taasoo lagu sii dhiirigelinayay guusha ay ka soo hoyeen tartanka koobka kubadda cagta ee somaliland cabdiraxmaan abdillaahi fantastic star tv hargeysa